xubno ka mid a guddida ololaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye degmada War Cifraan kala qayb galay bannaanbaxa ololaha xisbiga kulmiye ee maalintii shalay. Taageerayaasha xisbiga kulmiye degmadaasi War Cifraan ayaa muujiyey taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan xisbiga kulmiye, waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba u hayaan xisbigaasi. Waxa aynu ognahay mashaariicdii leenoo dhagax dhigay, 9 mashruuc ayaa hal mar leenoo dhagax dhigay, innagoo ka duulayna oo ka abaalcelinayna waxaynu codkeenna iyo cududeednaba ku taageersannahay oo shacabiga reer Ruuxaan ay ku taageersan yihiin xisbiga kulmiye. Hadday tahay tacaamka ee Soomaaliland uu ka qabtay iyo hadday tahay takhaaska ahe uu degmadeena ka qabtay ee kala noocnoocay aan la siin karin, inta halganta loogu halgamaya ee madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdina loogu halgamaya ee qaydkii u jeexay inuu maro isagana loogu doonaya waxa weeya waxqabadkii kulmiye. Muuse Biixi uu maalintii aanu asaarta kuu dhiibnay calanka, calankii iyo asaartii Soomaaliland maalintaanu kuu dhiibnay anagu madaxweyne kuu saxeexnay, dhaartii unbaa kuu harsanay ogow. Taageerayaasha reer Cifraan halkay maraan baa taageerayaasha kulmiye marayaan innagaa hogaaminayna. waxaanu ku nacnay oo kaga tagnay xisbiga wadani waxa la yidhaahdaa 24 hours 24 saacadood. Cabdiraxmaan Ciiro wuxuu ku wadaa xamar buu inagu wadaa. Mar kure waxaanu ka weynay guddoomiyaanu taageersanayn hore u taageersanayn waxaanu ka weynay isagoo intuusa soo taago miidiyaha yidhaahda waxaa laydiin sheegayaa waa beento. Muuse Biixi madaxweynenimaha nabarkeediiyo Sayid Ciiro waa lama horaan waaxid ku xigeynay. Waxqabadkii wasiir Xaashi baan weli xasuustahay. Taageero waan ka ogolay bulshada fahamka waayaane waa calimo reexaan ninkaan maanta wacayahay. Inanka Muuse Biixina kursiga aynu ku beegnay in Alla u barakeeyo howlyaraan ugu boodo oo boqorkii ka horreeya waasiila iyo halkiisii ka bilaabo waddadii aanu ka baydhin ilaah baan maryayaaye balaamiinta u buura. Maalintii Muuse Biixi halkan maryay baa dee laga yaabay oo gobolka Togdheerba aawanka u gasheen soo dhaweyntiinni iyo qaabilaadiinni iyo dhegaysigiinni iyo cabashayaraantiinni iyo wixiinni oo dhammi maalintaasna waan kaa qaadeen. Maantana waa ku jirtaan oo weli cidiidi ka xildhibaan Maxamuud Bade oo ka mid a guddida ololaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer iyo Cabdiqani Mahdi afhayeenka guddida fulinta xisbiga kulmiye gobolka ayaa taageerayaashaasi halkaa kala hadlay. Maxay ku kala duwan yihiin xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadani? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin. Xisbiga kulmiye waa xisbi la tijaabiyey, waa xisbi wax soo qabtay, waa xisbi hogaaminayo Ruug Cadaan siyaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siidaayo, waa xisbi uu maanta u sharaxan yahay murashax dalkan iyo dadkan ku leh qiimo, taariikh, sharaf iyo karaamo oo halgan taariikheed leh. Miyuu xisbiga wadan la wadaagaa? Xisbi marka la dooranayo maxaa lagu dooranayaa? Waxaa lagu dooranayaa waxqabad, waxaa lagu dooranayaa lixijaalo, waxaa lagu dooranayaa waayo aragnimo. Qodobka labaad la dooranayo waxa weeye hogaamiyaha, waxaa lagu qiimeeyaa hogaamiyaha ka sharxan waayo aragnimadiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa. Arwacaas leeyahay xisbiga kulmiye kaalintii looga baahnaa waa buuxiyey. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.